wajiga labaad ee buugga daryeel naafo ayaa lagu soo bandhigay habeennimada xalay joole magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdhe. Buuggan uu qoray Khadir Maxamed Jiiri Khadir Abraac oo ka soo kicitimay aminta shalay joole magaalada Burco ee xarunta gobolka Awdheer, isagii wafdi uu hogaaminayo ayaa bandhiga buugga waxa kala soo qayb galay mas-uuliyiinta gobolka Togdhe, aqoonyahanada dhalinyarada gobolka. Waxaana ku bilaabatay sida tan: 20-kii bishii 8-aad ayuu dhacay kalfiir dhigay koowaad ee barnaamijka quruxda badan la caawa aan ku qaabaynay aan ugu talagalnay inuu san u qabsoomo. Runtii wixii 27-kii bishii 8-aad ilaa ay caawadaasa taagan tihiin waxaanu u kuurgalaynay oo aanu u taagnay barnaamijka siduu u dhici lahaa iyo siduu uu daryeel naafo waxa uu caddayn yahay kumanaan qof oo runtii daryeelka waayay. Daryeel naafo markaad sidaa u eegto qoraal waxaan ku soo dhiraabiriyey magaca dhextaalka uu ka dhigay qoraalka buugga. Waxa uu ina weydiiyey su-aaligu horeyso ah waa maxay naafo, ayuu dhextaal uga dhigay. Naafo haddii aynu qeexno waxaynu ku qeexi karnaa waa kala dhinaanta iyo dhaawaca soo gaadha xubnaha jirka bini-aadamka sida dareenka, garaadka, caqliga. Sidoo kale naafo marka laga hadlayo waxaa soo hoos gelaya itaala-aanta, lugola-aanta, indhala-aanta, fahan-la-aanta iyo waxyaalihii kale markaasi la mid ah. Inna alxamdulilah rabbil caalamiin, 2010-kii wixii ka dambeeyey aan iska saaray fikirkii qaldaraa, aan is aaminsiiyey inaan ahay qof qabsan karaa, aan is aaminsiiyey inaan ahay qof dadaali karaa. Naafaduna inay waxtar leedahay inaan taas ahay la is aaminsiiyey. Waxaan bilaabay inaan maxaynay barnaamijyo qabto anigoo maasuuliyiin ku gudbinaya barnaamijyadeedu waxay u badnaayeen naafada. Sidoo kale waxaa hadallada kala qaatay mas-uuliyiinta gobolka Togdhe ee guliba dadkii ka soo qayb galay madasha. Maqbayso markii koobaad aad timaadaan insha allahu tacaala waxaan ku rajo weynahay maanta ama saacaawo iyo marar kalo badan baynu kulanno aynu madala noocana ku caweyno waxyaabo badan oo dani noo ah oo isdhexgalka labada gobol si soo dhaweynaya ama sii horumarinaya aynu ka wada tashanno. Anigoo ku hadlayaa golaha deegaanka degmada Burco, shaqsiyan u qaadan maayo laakiin konton buug ayaanu qaadanaynaa. Waxaan isweydiiyey awaan abraarmarinta uu soo diray ee Hargeysa soo dulmartay, ee Berbere soo dulmartay, ee Sheekh soo dulmartay, ee Burca ka jawaabtay, maxaa ka keenay? Waa dareen iyo walaaltinimo ay u qabaan magaaladii Burma, degmadii Burma. Waxaan leenahay haddaad ogeydeen xildhibaano isku sidkeen inay musharaxaan jireen Soomaalida, waxaa soo baxay laba degmo isku sidkano waa Burciyo Burma. Dhaweynayaa walaalkii Khadar oo runtii aynu dareemi karayno xaaladda iyo runtii dadkeenna la midka isaga iyo dadka la midkaba laysbarbar taago oo runtii la dhiirigeliyo. Leeyahay reer Burco aad baan idinku mahadcelinaynaa. Waxaan leeyahay abwaan akaar kolley haddaa ka mid ahay dadka micnaha ugu dhow, waa qof qalbiga qani ka ah, waa qof wanaagsan. Si guudna waxaan idinku dardaari lahaa reer Burco inaad ilaalistaan dadka naafada ah, inaad u dhawaataan annagu caasimada la tartamayna sooma maanta caasimadeena tartamaysaaaimadaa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 
قلب فرن له تلقى عنا يا إن شاء الله لا كان ولا كان غلط ولا ونسعد وتكبر وهيانية dadweynaha reer burco iyo dadweynaha reer booroga in ay yihiin kuwa ugu badan ee xiriirka xididka marka la ilaahay ama gacalka wadaaga dadkii isguursada isdhexgalka booroga iyo burco uu ka badan yahay soomaaliland inteeda kale taan ugnaheedu waxay tahay inaan dadka iska jecelahay waxaan halkan uga mahadcelinayaa walaalkan abwa abraa oo inoo furay jid wanaagsan oo aada u qurux badan waayo sabab tahay haddaan naafanahay waxyaabo badan baanugu gadaamin kudayo sharoor moodal buu noo noqday maasha allah shanduh baa qaatay sidoo kale anigoo ku hadlaya afka ganacsatada gobolka togdheer abwa khadar oo runtii dareen
aada iyo aada u badan nala wadaagay. Naafonimaduna maaha jidhka qofka maaha, ee waxa weeyaan qofku inaanu isdhigamuna wax qabsado. Najax Naruro, Badcast 24 TV, magaalada Buuxa, xarunta gobolka Togdheer.